daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gombel furta wararka ugu dambeeya duqeyn xoogan oo lagu xasuuqo ururka al-shabaab isla markaasina lagu burburiyay xarun isgaarsiinta al-shabaab halkaasi ka haga jireen waxyaabaha ay qarxiyaan ayaa lala haleelay kandaala kaga yimid dhanka iyo cirka isla markaasina lagu weeraray droniska aan ciidana wadin isla markaasina halkaas lagu xasuuqay saldhigyo badan ayaa halkaasi xasuuq ba'an lagu geystay ciidamada maraykanka ee africom ayaana sheegay in arrintaasi ay geysteen shalay makhribkii isla markaasina ay ahayd degmada jilib saraakiil ka tirsan ciidamada soomaaliya ayaa sheegay in duqeyn diyaaradeed ay ka dhaceen degmooyinka jamaame iyo jilib oo ka wada tirsan jubbada hoose isla jubbada dhexe jubbada hoose iyo jubbada dhexe isla markaasina lagu bartilmaamaystay ciidamo ka tirsan ururka al-shabaab iyo saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen xaruntooda isgaarsiinta ugu weyneed jubbada hoose halkaasi lagu burburiyey duqeynta oo isku mar dhacday ayaa la sheegay in lala beegsaday laba fariisin oo muhiim u ahaa dagaalyahanada ururka al-shabaab waxaana lasoo sheegay in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u weyn isla markaasina halkaasi saraakiil sarsare ururka al-shabaab oo halkaas ku sugnaa dhulka lala siimay hase yeeshee warar dheeraade ma aysan kasoo bixin oo iminka waxaa la leeyahay faahfaahinta rasmiga iyo khasaaraha rasmiga magacyada halka ku sugnaay ayaa lasoo tabinayaa saraakiil ka tirsan sirdoonka soomaaliya ayaa sheegay in jilib duqeyntii ka dhacday lagu baabi'iyey goob al-shabaab u ahayd xarunta isgaarsiinta oo laga hago weerarada dagaalyahanada ay geysanayaan isla markaasina dadka isa soo miineeya ama dad meelaha isku qarxinaya halkaasi laga hagi jiray hase yeeshee arrintaasi ayaa la leeyahay dhulka ayaa lala simay oo waa idambasta ayay noqotay sidoo kale jilib duqeynta ka dhacday ayay saraakiishu sheegeen in lala beegsaday guri oo aaminsan yahay inuu deganaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsacaysa ururka al-shabaab lamana huba wixii ka dhacay oo khasaara isla markaasina halkaasi la hubo kandaalka inuu ku dhacay hase yeeshee dhulka lala simay oo weli wax faahfaahin lagama helin magaca ninkaas iyo sargaalkan ugu sarreeyo deegaanadaas oo halkaas lagu xasuuqay taliska ciidamada maraykanka ee afrika ee marka lasoo gaabay loo yaqaano africom ayaa sidoo kale sheegay gelinkii dambe sheegay in duqeynta lala beegsaday xubno shabaab ah oo ku sugan deegaanada jilib isla markaasina halkaas lagu xasuuqay lama shaacin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeyntaasi maraykanka ay sheegeen waxaana africom ay sheegtay inay weli qiimeynayaan oo ay soo saari doonaan dhimashadii iyo dadkii halkaasi ku dhintay magacyadoodii hase yeeshee lama oga ilaa iminka khasaaraha rasmiga ah iyo tirada rasmiga ah ay soo shaaci doonaan goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta gudaha u sheegay in ay diyaarado dagaal ay duqeyntaasi ka geysteen degmada jamaame ee gobolka jubbada dhexe duqeyntaas oo aan ilaa iyo hadda lasoo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay hase yeeshee ayagana waxaa la leeyahay waa uu burburiyeen dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale diyaaradaha dagaalka ay duqeyn xooggan u geysteen jubbooyinka waxaana marar qaar ay dhashay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay xubnihii al-shabaabka halkaasi oo qaarkood la leeyahay gawaaridii ay saarnaayeen ayaa lagu gubay oo waa oo lasoo sheegay halka qaarkoodna magacyadooda oo saxan lasoo sheegay isla markaasina shabaabka oo khirtay oo sheegay ayagana magacyadaasi inay halkaasi ku shahiideen haddaba wararkaasi wixii soo kordha ayaa dibka daawo doontaa fadli nala joog oo daawo qodobada xiga dhinaca kale maamulka puntland oo dalacsiiyey sargaal ay xaaskiisa qaadsiisay cudurka loo yaqaanay aidiska islamarkaasina ku dhiiraday inay ummadda soomaaliyeed uu la taliyo islamarkaasina uu sheego xaaskayga ayaa igu rudi haatana waa ka caafimaad qabaahoo waa uu sii dhammaanayaa ninkani geesiga ah ayaa la dalacsiiyey digreeta kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed garaash ahna kusimaha madaxweynaha oo gaashaanle loogu dalacsiiyey bashiir cusmaan cawad oo horay u ahaa kabtan isla markaasina cudurkaasi aidiska ah la tacaaliya bashiir oo ah taliyaha kontaroolka galbeed ee magaalada garow ayaa dhiirageliyey dadka la nool cudurka aidiska oo bulshada dhexdeeda badanaa kala kulma takoor isla markaasina uu mar dhowan tv-ga kasoo muuqday isaga oo arrintaasi faahfaahinayo waxaa maqli jiray berigii hore dadka oo faquuqaya qofka qaba qaaxada ama cudurka qaaxada baryo kadib waxaana caddaatay weli inaan waxba ahayn hiv ama cudurka aidiska kuna waa sidaasi waxaa sidii idii sheegayna oo qofka faquuqa sameeyana inaan u aqoonsanayno inuu yahay dembiile ama qofka faquuqa ku sameeyo qof xanuunsan inuu yahay dembiile go'aankana waan kasoo saaraynaa ayuu yidhi dowlad ahaan waxaan farayaa hay-adaha bak inay caawiyaan qofka oo aan awoodin daawooyinka inuu qaato waxaana dhowaan soo saaraynaa xeerka lagu dhaqi doono wuxuu yidhi xanuunkani ee dilaaga ah waxaa farayaa cid kasta oo shaqo ku leh in ay ka shaqayso xuquuqda dadka qaba xanuunka ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka puntland ahna kusimaha madaxweynaha axmed cali cismaan garaash wareegtadan ayaa u qorneyd sida tan ama sida loo qoro u ahaa madaxweyne ku-xigeenka puntland markuu arkay dastuurka maamulka puntland markuu arkay kartidiisa aqooneed iyo howlkarnimadiisa ciidan
ninka lagu magacaabo bashiir wuxuu xeeriyey kow waxaan dhammaan bashiir cusmaan cawad loo dallacsiiyey darajada gaashaanle islamarkaasina hor u ahaa kabtan dhammaan bashiir dhamme bashiir cismaan cawad ayaa sidoo kale ah taliyaha saldhigga galbeed ee garwe waxaana cudurka aydiska ah ku riday xaaskiisa oo uu markii labaad guursaday maadaama horay uu xaaska u qabay xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweyne ku-xigeenka puntland ahna kusimaha madaxweynaha uu saxiixo wuxuuna saxiixay madaxweynaha wuu saxiixay iminkadan hase yeeshee arrintaasaas ayay ku howlgashay dallacsiinta sarkaalkan ayaa kusoo beegmaysa maanta oo dunida loogu dabaaldegayo maalinta cudurka dilaaga ah ee aydiska gaashaanle bashiir cawad ayaa ah taliyaha saldhigga galbeed ee garwe hase yeeshee maanta ayaa loo dallacsiiyey laba beri kahor ayay ahayd markuu waraysi siiyey tv-ga tiyaatar lagu magacaabayo islamarkaasina uu sheegay qaabkii uu cudurka u galay sarkaalkan ayaa markii hore wuxuu qabay gabar hase yeeshee markii dambe gabar ayuu bartay sida la sheegay gabadhii ayaana marka uu guursaday kadib laba bil gudahood xanuunkani ayaa ku dhacay wuxuuna dareemi jiray xanuun aad u weyn islamarkaasina asigoo wareysiga sii wadanaya aadna ugu sheekaynaya oona cabsi iyo waxaas qabin ayaa ugu dambayntii waxaan iska baaruuriyey cudurkii markii la yidhi waa qabtaana gabadhii waa furay islamarkii gabadhii waxaan keenay ayuu yidhi meesha lagu magacaabo saldhigga halkaasi oo la weydiiyey su-aal islamarkaasina waa idiiday kadibna boorsadeeda ayaa laga helay kiniiniyaal halkaasi oo markii dambe ugu dambeyn ay sheegtay ugu dambeyntii gabadhan lama soo bandhigin mana la sheegin qaabkii ugu dhacday masinay ku keentay mase nin horaa kusoo riday iyadale waa uu iska cafiyey maadaama la yidhi qofkan haddii cudurkan kugu riday dil ayay mutaysanaysaa kadibna waa uu iska diido wuxuu yidhi waa cafiyey wiilkan ayaa islamarkiiba soo xajiyey hase yeeshee diinta ayuu u dhawaaday haddana waxa uu leeyahay baaritaankii ugu dambeeyey markaa maro waxaa la leeyahay bahalkaaga uu silciifayaa alxamdulilaahi ugu dambayntii gabadhii kale oo xaaskii kalaan qabay ayaan ka baaray ayuu yidhi caruurtaydii dhammaanna waa ay ka fiyow yihiin hase yeeshee iminka waa un kala joognaa huuri uma tago oo xaaskaygii hormana furin laakiin ma u tago yidhi waxaana samaynaya ayuu yidhi la dacaalid kiniin ayaa cunayaa islamarkaasina diinta ayaa u dhawaarayaa hase yeeshee ninkan ayaa la sheegayaa in mar kasta loo keenayo waxaan ayaa ku fiican hebel ayaa ka bogsaday hase yeeshee wuxuu yidhi ii keena qof ka bogsaday si aan u xaqiijiyo arrintiisa laakiinse hebelaa cuni jiray iyo hebelaa ka bogsooday iyo ma jirto hase ninkan oo aan moodo inuu yahay nin aad ugu soo dhawaarayo dhanka diinta islamarkaasina qur-aanka iyo axaadiista iyo soonka badinaya ayaa iminka waxa uu leeyahay aad ayaan ugu fiicanahay alxamdulillah xanuuna ima haayo laakiin mar kastama aan boro waa uu sii yaraanayaa laakiin dadka qaba waxaan ku talinayaa in marnaba aysan niyad jabin oo ay ilaahay u dhawaadaan islamarkaasina aysan niyad iska dilin ee caadi iska dhigaan kadibna bahalkan wuu u dhammaanayaa ninkan oo dad soomaaliyeed intooda badan boqolaal kun oo soomaaliya ah ay aad usoo dhaweysay aadna ugu farxeen maadaama uu dhiirigelinayo iminkana dowladda puntland ayaa sheegtay in ay dhaqangelinayso sharci cusub oo lagula dhaqmayo qof kasta oo cudurkaasi qabo si goonina loo xanaanayn doono laakiin qofkii takooraa islamarkaasina qof ku dhahaa war cudurkaasi ayaa qabtaa iga leex wax kula cuni maa kula cabi maa seyeeshee qofkaasi wuxuu mutaysan doonaa xerig aad u weyn iyo ganaax aad u culus hase yeeshee arrintani waa soo dhaweynaynaa ummadda soomaaliyed waa soo dhaweynaysaa qof kastoo xanuunkan keena kolley maaragtay xag ilaahay ama maaragtay ilaah baa u qadaray oo waa ay dhacday islamarkaasina lama doonayo in lagu faquuqo halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saragmbelfor waxaa inoo soo socda warar xasaasi ah al-shabaab oo duqeyn xoogan lagu dilay islamarkaasina saraakiil sarsare madaafiic lagu dilay halkaa naga daawanaysaan waa calan sida nala dhinaca kale madaxweynaha muuse biixi cabdi oo wasiiro badan xilka ka hayuba islamarkaasina qaar cusub magacaabay madaxweynaha war saxaafada soo saaray ayaa sidatan u qornaa madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada isagoona xilalka ka qaaday wasiiro iyo ku-xigeeno ka tirsan golihiisa wasiirada madaxweyne biixi ayaa xilalka bedelkooda oo magacaabay wasiiro cusub sida lagu sheegay wareegta kasoo baxday madaxweynaha kasoo baxday qasriga madaxtooyada somaliland oo dhigiis oo ahaay saldhigiisa ama xarunta u degan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu wareegtooyinka madaxweyne ee sumadoodu yahay ja s ha ha ma ha ka kha laba laba hal saddex sideed iyo ja s l ha m w m laba laba saddex sideed sideed hal laba laba sagaal oo xilka ku qaaday magacaabinna ku sameeyey xubnaa ka mid ah golihiisa wasiirada waxayna uu dhignay wareegtada kasoo baxday madaxweynaha sidatan wareegto madaxweyne ujeedo xilka qaadis ku cabdirasaaq cabdi saalax wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ku cabdiraxmaan cismaan xaaji cabdi shimbiin wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ku cismaan aadan jaamac wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku xuseen ibraahim xasan buuni wasiirka ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ku cabdiqaadir maxamuud sheikh maxamuud warsame wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda
mudanayaal ayuu yidhi sida ku qornayd warqadani, mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmaday hadba dhinacii hanaan karta. Sida darteed waxaana gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kor ku xusan, ayuu yidhi. Waxaa idinku mahadcelinayaa muddadii aad hayseen xilka qaran islamarkaasina usoo shaqaysteen ummadda reer Soomaaliland. Ujeeddo magacaabid kale halkani qaybtan kale waxaa lagu magacaabayaa wasiirada cusub. Markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9-aad, markaan arkay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda ragga soo socda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka, ayuu yidhi. Markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in aan ka bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalka soo socda. Kow, Xasan Maxamed Cali Gaafaadi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Labo, Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Saddex, Saciid Suub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kulumaysiga. Afar, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Shan, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Lix, Mustaf Maxamed Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Todoba, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaanniga caalamka, ayaa lagu yiri. Sideed, Cabdulqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiirka xogeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Sagaal, Mahdi Cabdullaahi Cismaan Maxamed, wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Toban, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 11, Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukus, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliland, ayaa lagu yiri. Azayeeshe, arrintani ayay noqonaysaa markii maalmahan cadaadis xooggan oo ka soo saarmay mucaaradka, iyagoona intaasi kadib maalin dhaweyd banaanbaxyo weyn oo ku dhawaaqay xisbiga wadani islamarkaasina mas-uuliyiin sarsare lagu xiray ayaa cirka isku shareeray. Azayeeshe, waxaa la leeyahay iminka isku shaandheynta oo sameeyey asigoo ku qancinayo golihiisa kale, islamarkaasina mucaarad ku qancinayo ayuu isku saarnayn sameeyey, maadaama wasiirada la magacaabay iyo ku-xigeenada qaarkood ay kasoo kala jeedaan beelaha mucaaradka. Islamarkaasina halkaasi la leeyahay waa mid cadaalad ah. Hase yeeshee, arrintani ayaa ah markii ugu dambeysay oo lagu sameeyey isku shaandheyn, waxaana la finayaa in dhowaan Soomaaliland ay ka dhacdo doorasho. Hase yeeshee, qodobkaasi halkaasi haddii aan gudubno xaaladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr oo iminka seefta dhex taalo, hase yeeshee qofka la booda ayaan arki doonaa daawadayaal qodobkaas ugu xasaasisan, kaas ayaa isha ku hayn doonaa Farmaajo marka uu hadlo iyo Kheyr marka uu hadlo ayaan dib isu gudbi doonaa. Fadlan nala joog, subscribe saar gambeelka furdaa wararka gudoomiyaha.